shirkadda isgaarsiinta ee Telecom ayaa in ka badan 120 deegaan waxa ay gaarsiisay ilaa 160 booyadood, kuwaas oo qayb ka ah 300 oo booyadood oo biyo ah oo ay ugu taakulaysay dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku kala dhaqan guud ahaan deegaamada tirada badan ee gobolka Togdheer. Shirkadda isgaarsiinta ee Telecom oo goobjoog ka ahayd halkii lagu kala dirayay booyadahaasi ayaa waxa ay tilmaameen in ay kaalmadani aanay ahayn tii ugu horreysay ee guud ahaanba ay ku tabaruci doonaan inta ay abaaruhu socdaan, hase yeeshee ay heegan ugu jiraan sida ay dadkaasi kaalintooda gaar ahaan ay ugu samata bixin lahaayeen. Sheikh Cali, oo ah sarkaal sare oo ka tirsan shirkadda isgaarsiinta ee Telecom oo halkaasi ka hadlay, ayaa waxa uu tilmaamay in guud ahaanba loo baahan yahay xilligan in fadhiga laga kaco oo la samato bixiyo dadka ay abaaruhu saameeyeen. Waxa uu tilmaamay in la galay xilli adag oo jiilaal ah oo dhaxan iyo gaajo iyo haraad guud ahaanba ay dadka la soo daristay. Shirkaddu Telecom dhammaan dalka oo dhan waxay ka fulinaysaa hawlgal. Hawlgalka dalka maanta ay ka fulinaysaa waa hawlgalkii gurmadka taakulaynta walaalaha abaaraysan oo dhan. Waxaan rajaynaynaa insha allahu tacaala inaanay noqon doonin tii ugu dambeysay ee ay tahay bilowgii abaartii maanta aynu bilownay. Insha allahu tacaala inaanu wadi doonno saaka halkan waxaa ka ambabixi doona degmooyinka gobolku ka tirsan yahay oo dhan 160 magaalo ayaa la geyn doonaa insha allahu tacaala. Sheikh Yuusuf Maxamuud Diiri oo ka tirsan guddiga abaaraha ee heer gobol iyo guud ahaanba guddoomiyaha ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Diiri Xayde Dubjir oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa hadalladoodii ka mid ah booyado dhaansan oo la doonayo in loo kala diro meelihii haraad ku jiray ee miyadaha iyo tuulooyinkii. Sida booyadaha ka muuqanaysa ama la iska ogyahayba waxay ka mid yihiin deeqdii ay bixisay Telecom Group ee ay ugu deeqday taakulaynta abaaraha. Aad baan ugu mahadnaqayna gacanta ballaadhan ee ay bixiyeen. Maanta waxaa halkan gobol ahaan hadda inay guddida abaaraha heer gobol aanu halkan ka diraynaa oo ay Telecomna diyaar noogula tahay inaanu ka waxayno 160 tuulo ee ka kooban yahay intan u dhaaminay gobolku, inaanu 160 booyadood u diro seen awalba hore ugu diri jiray 300 oo booyadoodna way ugu talagaleen Telecom gobolka Togdheer. 160-kaas markaa maxaa waa feyska labaad ba haddana imanaya. Intaana kuma koobnay feysas kalena waynu haarsiin. Waxaan ka codsanaynaa shirkadaha kale waaweyn ee Telecom kala ah inay ku daydaan hawsha ballaadhan ee gacanta ballaadhan ee sameeyaan inaynu ku daydaan. Maan ku codsanaynaa barbarkay ka baxdo waa bakayla qadeen. Guud ahaanba dadka kala duwan ee ku dhaqan dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa sida saadaashu xusayso waxa ay wajihi doonaan xaalad adag, taasi oo xilliganba horaanteedii iyo saameynteediiba dad iyo dunyaba la dareemay. Damaqa iyo xanuunka ba'an ee ka jira deegaamada baadiyaha ah ee Soomaaliland waa midda keliya ee xilligan u baahan in loo gurmado. Waa Sabri, TV-ga Qaranka Soomaaliland, Burco.